xog culus ayaan kula wadaagayaa kooxda argagixisada khawaariijta al-shabaab ayaa madaafiic gudaha muqdisho ku soo harqisay degmo ka tirsan gobolka banaadir miyay awood ku haystaan mise dhuumaalaysi ayay ku soo galeen dad shacab ah ayay hoobiyaal ku xasuuqeen sidoo kale mushaaraaadka shaqaalaha gobolka banaadir ayaa gebi ahaanba la jaray dad soo shaqaynayay soddon cisho maanta waa biilla'aan reerkoodii iyo ayaga oo idil aan ku horeeyay mushaaraadka shaqaalaha gobolka banaadir oo la heli jiray shan iyo labaatanka bil kaste ayaa ilaa iyo maanta la siinin shaqaalihii soo shaqaynayay sebteembar oo idil guddoomiyaha gobolka banaadir master madaale ayaa bil ka hor sheegay in mushaarka shaqaalaha gobolka banaadir ee bisha sebtembar lagu taageeri doono dagaalka socdo ee ka dhanka ah argagixisada khawaariijta al-shabaab ee shacabka soomaaliyeed aad u xasuuqay dad badan oo shaqaalo ah soddon cisho soo shaqaynayey maanta waa biilla'aan ilmahoodii caanaha waxay uga gadaan ma lahan dad badan ayaa dhibaataysan laakiin mushaarkiyow idil waa uu wareeji xataa ma uusan dhihin mushaarka kalabar ayaaniila siinayaa maxaa yeelay qof kasta oo u shaqeeya maamulka gobolka banaadir famil iyo carruur iyo haween ayaa ku xidhiira dhinaca kale xogta halka laga soo tuuray hoobiyayaashii maanta lagu garaacay gudaha magaalada muqdisho shabaab miyaa awood ku leh degmada kaxda ee ka tirsan gobolka banaadir macluumaad iyo faahfaahinno dheeraad ahay ayaa waxaa haatan laga helayaa tiro madaafiic ah oo saaka aroortii hore lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka banaadir kuwaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sidoo kale murugo aad u xanuun badan gaarsiiyey qoysas badan huubiyyaashani ayaa tiro ahaan gaarayay ilaa sideed hoobiye waxayna qaarkood ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaalla gudaha magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah hubiyyaasha uu ku dhacay guryo ku yaalla xaafadda tarabuush ee degmada wada jir waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad isku qoys ahi oo deganaa guryahaasi sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaankaah iyo muuqaaladii la soo baahiyey dadka dhintay waxaa ka mid ahaa hooyo xaamilo aheed oo isbitaalka ku geeriyootay waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray afar qof oo kale sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in, in madaafiicdaani laga soo tuuray dhanka degmada kaxda ee gobolka banaadir halkaas oo ay tageen xubno ka tirsan khawaariijta argagixisada al-shabaab madaafiicdaas ayayna ku soo harqiyeen gudaha magaalada muqdisho saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnaha fuliyey weerarkaani ay wateen gaari islamarkaasina ay hoobiyiyaasha la fuuleen buur taa ka si ku taalla degmada kaxda kadibna ay sidaasi ku soo duqeeyeen qeybo ka mid ah i xaafadaha ku yaalla caasimada dalka waxaa sidoo kale degmadaasi tagay ciidamo boolis ah oo hogaaminayo taliyaha qaybta galbeed gaashaanle maxamed cabdulqaadir nuur geedi mooshin waxayna ilaa iyo hadda ay howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha al-shabaab ay ka wadaan halkaasi qaar ka mid ah dadka deegaanka oo lala xidhiiray ayaa dhankooda xaqiijiyey in ay arkeen xubno ka tirsan al-shabaab oo saaran buurta kadibna ridaya hub culus taasi oo keentay in cabsi xoogan ay dareemaan shacabka oo mar dambe isugu soo baxay bannaanka hore ee degmadaasi haddaba raggaani buur ayay fuuleen ku taalla kaxda isla markaasina gaariga ayay soo saarteen huobiyaha halkaas ayay caasimadda ka soo duqeeyeen waxaana macquul ah inay halkaasi ka carareen xaaladda ayaa hadda mid deggan ah mana jirto wax faahfaahin ah oo ilaa iyo hadda ciidanka booliiska ay ka soo saareen howlgalladii ay halkaasi ku baadigoobayeen khawaariijta marar badan kooxda khawaariijta al-shabaab ayaa sidaani oo kale hoobiyaal ugu garaacay caasimadda waxaana lagu bartilmaamaysadaa madaxtooyada iyo xerada xalane si kastaba ha ahaatee weerarkani ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxda qaraxyo ka fulisay gobolka banaadir iyo gobolka hiiraan waxaana u dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada soomaaliya gaar ahaan isgoyska sayidka waa rafashadii u dembeeyey khawaariijta waxa ay doonayaan inay ummadda soomaaliyeed argagixiyaan laakiin shacabka reer kaxda waxaa loo baahnaa in ay gebi ahaanba halkaasi ku weeraraan khawaariijtii buurta soo fuushay isla markaasina xasuuqay shacabkii ay ka mid ka ahayd hooyadii xaamilada aheyd dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka